hay'adda maxalliga ah ee Wiper ayaa kulan wacyigelin ah oo looga hadlayay khatarta shilalka gaadiidka waxay ku qabatay magaalada Arabsiya ee gobolka Gibiley, sida warkan magaalada Hargeysa uu nooga soo diray Faisal Maxamed Aadan Viva. Weli mas-uuliyiinta hay'adda maxalliga ah way biiray sidoo kale saraakiisha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Soomaaliland si weyn ugu fogeeyeen wacyigelinta bulshada ee khataraha ka iman kara shilalka, gaar ahaan bulshada ka ag dhow dariiqa weyn ee Itoobiya xidhiidhiya iyo magaalooyinka kala Baydh iyo Hargeysa. Oo xilligan dayactir iyo dib u habeyn xooggan xukuumadda Soomaaliland ku wado ay waxa abaargelinkii dambe ee maalmeedkii shalay ahaydna lagu qabtay halkan waa barxadda deegaanka Arabsiyo ee gobolka Gabeley, kulan masraxiyeed suugaamaysan oo ka turjumaya ka taxadiridda shilalka iyo khataraha ka dhalan kara, kaas oo ay soo bandhigeen fanaaniin abwaane iyo sidoo kale murtidhaari kale. Waxna bilowga horeba halkaasi bulshada kula hadlay Saciid Nuur oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale hagaasimaha hay'adda maxalliga ah Wiper Maxamed Mahad Damac. Arrinta imika ugu muhiimsan ee wax weyn aanu iska wacyigelinay waxa weeye, war maalin walba dad baa inagaga baxaya khasaare naf iyo maalba leh. Waxaanu faraynaa halkan aanu wacyigelinta ka gudbinaynaa dadweynaha isticmaalaya wadada quruxda san ee la qurxiyey ee la nidaamiyey in ay si habsami leh ay meesha u maraan. Baabuurka inaad si taxaddar xawaare hoose inaad marka koowaad ku kaxayso, mar labaadkana aad ku kaxayso xawaare aad adigu kontrooli karto, mar saddexaadkana aad mas-uuliyadda iska saarto dadka aad sido ee passenger-ka ama isticmaalaya ama xoolaha ka tallaabaya ama hantida lafteeda aad gacanta ku haysaba. Inaynu had iyo jeer aynu fahansanaano ama ogsoonaano in wadadaasi maadaama oo la sameeyey ay baabuurtuna xawaare xad-dhaaf ah ay ku marayaan, inaan had iyo jeer ka foojignaano oo aynu ubadkeenna iyo dadkeenna iyo xoolaba aynu maxaydii ka taxadirno, sidoo kalena in darawallada aynu maxay ahaydee darawalladu meel kale kama iman, waa qaraabadeenna, waa ehelkeenna, inaan iyagana had iyo jeer fariin kasta oo wacyigelineed oo bulshada la soo gaarsiiyo inaynu la wadaagno inay had iyo jeer ka taxadiraan xawaaraha ay ku soconayaan wadada inta ay safarka ku jiraan, sidoo kalena xidhashada suunka iyo sidoo kale waxaa ka mid ah adeegsiga calaamadaha wadada marka la sameeyo. Waxaa garab socota in la kala calaamadiyo labada haad, sidoo kale in lagu sameeyo calaamado meesha ay dadku ka tallaabayaan iyo xooluhuba. Taasi waxay micnaheedu saameynaysaa ama ay ka turjumaysaa inaynu had iyo jeer aynu ka foojignaano khatarahaasi. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa TV, Somali Cable, Hargeysa.